iyaga kuwa madaahibta u tacasub waxay ku odhanayaan shaafici baa kaa cilmi badnaa, shaafici buu kula hortaagay, adna xadiis baad sheegaysa. abu xaniifa kaa cilmi badnaa, axmed bin xambal baa kaa cilmi badnaa. waxaa dhici karta inuu shaafici xadiidkaagan xadiid nasakhay uu ogaa, cilmu naasikh walmansuukha isaga kaaga cilmi badnaaye oo adigu aanad ogeyn. calaa kulli xaal markuu ibnu cabaas masalada saa uga hadlay adilada u daliishaday, dadkii khilaafsanaa maxay daliishadeen? abubakar iyo cumar baa diiday bay idhahdeen oo ifraadka markaa fadilay. markaasuu hadalkan ku yidhi. hadda la soco oo ibnu cumar laguma odhan, xadiid buu haystaa laguma odhan mar abubakar iyo cumar baa kaa cilmi badan, bilo iyagu ay hayeen axaadiis aanaad adigu hayn, bilo xadiidkan aad hayso la nasakhaybo iyagu taa ay ogaayeen adiguna aanad ogeyn. hadi lam takun min caadati salaf. mutacasibat lmadaahib baa waxaa lagu yaqaana in markaa aayad ama xadiid mas'alada daliil u ah si saxa loo fahmay aad masaladii u daliishato. walihaada bal u fiirsada mas'alada culimada kitaabu tawxiid sharaxday, gaar ahaan sulaymaan ibn cabdillaah fi taysiir casiiz alxamiid iyo cabdiraxmaan ibn alxasan fi fatxi almajiid, baabkan markay ka hadlayaan kumay koobin طaacat اlumaraa fi macsiyat illah iyo طaacatu alculamaa fi macsiyatin waadixa, bal waxay soo geliyeen tacasubka madhabiga. akhriya labada kitaabba, taysiirka iyo fatxulmajiidka. waxaanay sheegeen adiladana inay ku dabaqmayso qolooyinka madaahibta fiqiga u tacasuba ee daliilkii ka tegaaya iyadoo daliilku u caddaaday oo ka raacaya qowlkii madhabka, ama daliilkii awilaya oo luqunjibaadhaya si uu madhabka u waafaqo. marka daliil loo keeno odhanaya maya annaga madhabkaygu sidaa ma qabo. masalada ku saabsan tamatucu mawaajibba oo labada kale laguma xajiyi karo, ifraadka iyo qiraanka, mise waa mustaxab oo afdalu. intaasi waa masale fiqiya, inagu arrintaynu u soconno maaha iminka. se jumhuur ulculamaa ay ku tegeen saddexduba way bannaayiin in lagu xajiyaa, lixadiid aladi rawahu imaamu axmed fi musnadih ana nabiya calayh isalaatu wasalaam qaal layuhilana bnu maryam xaajan aw muctamiran aw muhniyan baynahuma. ciisa ibnu maryam ayaa soo ihlaalan doona, soo ixraaman doona isagoo xaj qura xajeeya ama cumraysanaya marka hore, waa tamatucii, ama xaj iyo cumro wada socda. ciisa ibnu maryamna shareecadii nebi maxamed buu ku camal falaya. marka inaan la nasikhin ifraadka iyo qiraankay taasi daliil u tahay. ayib, calaa kulli xaal markuu ibnu cabaas masalada saa uga hadlay adilada u daliishaday, dadkii khilaafsanaa maxay daliishadeen? abubakar iyo cumar baa diiday bay idhahdeen oo ifraadka markaa fadilay. markaasuu hadalkan ku yidhi. hadda la soco oo ibnu cumar laguma odhan, xadiid buu haystaa laguma odhan mar abubakar iyo cumar baa kaa cilmi badan, bilo iyagu ay hayeen axaadiis aanaad adigu hayn, bilo xadiidkan aad hayso la nasakhaybo iyagu taa ay ogaayeen adiguna aanad ogeyn. hadi lam takun min caadati salaf. mutacasibat lmadaahib baa waxaa lagu yaqaana in markaa aayad ama xadiid mas'alada daliil u ah si saxa loo fahmay aad masaladii u daliishato. iyaga kuwa madaahibta u tacasub waxay ku odhanayaan shaafici baa kaa cilmi badnaa, shaafici buu kula hortaagay, adna xadiis baad sheegaysa. abu xaniifa kaa cilmi badnaa, axmed bin xambal baa kaa cilmi badnaa. waxaa dhici karta inuu shaafici xadiidkaagan xadiid nasakhay uu ogaa, cilmu naasikh walmansuukha isaga kaaga cilmi badnaaye oo adigu aanad ogeyn. walihaada bal u fiirsada mas'alada culimada kitaabu tawxiid sharaxday, gaar ahaan sulaymaan ibn cabdillaah fi taysiir casiiz alxamiid iyo cabdiraxmaan ibn alxasan fi fatxi almajiid, baabkan markay ka hadlayaan kumay koobin طaacat اlumaraa fi macsiyat illah iyo طaacatu alculamaa
fii macsiyatin waadixa bal waxay soo geliyeen tacasubka madhabiga akhriya labada kitaabba taysiirka iyo fatxulmajiidka waxaanay sheegeen adiladana inay ku dabaqmayso qolooyinka madaahibta fiqiga u tacasuba ee daliilkii ka tegaaya iyadoo daliilku u caddaaday oo ka raacaya qowlkii madhabka ama daliilkii awilaya oo luqunjibaadhaya si uu madhabka u waafaqo marka daliil loo keeno odhanaya maya annaga madhabkaygu sidaa ma qabo marka daliil cad loo sheego daliilkaasi aan aqbalahayn kuwaasi xataa a'immaday khilaafeen waxaad moodaa hadda in tacasubka madhabigii dib u soo noolaanayo laba arrimood ba iska ilaali a'immadii fiqiga inaad durto ama cilmigoodii aad dayacdo aad ka faa'iidaysan weydo taasi waa sayi'a madmuuma weeye waa arrin xun u dhaleecaysan iyo in tacasub madhabiya aad dib u noolayso oo cadamadii iyo weynidii nusuustu ay lahayd qalbigaaga ay ka dhimato oo aqwaasha fuqahadu iyo culimada mutuuntaa qortay ay kaala weynaato aayaadka iyo axaadiidta iyo aahaartii saxaabada waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid dadka qaarkood haddaad tiraa ibnu cabbaas baa yidhi ma aqbalayaan laakiin shaafici baa yidhi bay la soo taagan yihin haddii qof la raacayo ibnu cabbaas iyo shaafici keebaa haddii la raaco ibnu cabbaas leanna waa ka cilmi badnaa shaafici salafkii ilaahay uu yihi hal raacana waa ka mid ahaa soo ma marka arrintaasi waa khatiir weeye iska ilaaliya arrinta noocaasiya fiqiga dhigta fiqu shaaficiya dhigta madaahibta kale culimada fiqigoodii ka faa'iidaysta laakiin waxaa idinku weyne ha noqdo naskayo iyo daliilka mar walba ilaa culimada kutubta qortay macsuum maahee imaamu shaafici raximah llahu tacaala muxuu yidhi ajmaca alculamaa cala anahu ida istabaanat cala ana man istabaanat lahu sunatu rasuuli illah laysa lahu an yadacaha liqowli axad waa culimmadu isku waafaqeen qofka sunnaha nebigu u caddaado xadiidkii inuu saxiixiyay ba ku caddaatay wafaqihta fiih waanad fahamtay macnihiisa in qof qowlkii uga tagaa inaanay bannaanayn a'immadoo dhami hadallo noocaas oo kalaa ayay leeyihiin tabiciin bay ahayn daliilka waxa weyaan raaca lihaada bay aqwaasha ka noqon jireen qowl qadiima qowl jadiida shaafici uu leeyahy oo masale uu aqwaal ku leeyahy oo imaamu axmed riwaayaat uu leeyahy oo imaamu maalik raximah llahu tacaala aqwaal uu leeyahy maxaa keenaya masala si ula muuqanaysa mar dambe u arkayaa daliil sidii hore khilaafsan qowlkiisii horuu ka tegaya daliilku raacaya marka fawda fi tacalum ilfiqina ma rabno fiqigii qaab fawda in loo barto qaabkaa nidaamsan ee masaajisha la tartiibiye in loo barto weeye mana rabno tacasub madhabi ah iyo tacdiim aqwaali innaas calaa xisaabi annusuus asharciya dadka aqwaashooda in la weyneeyo iyadoo laga dul marinayo nusuustii waxa weya sharciga ahayd waayo aharkani halkuu ka tusinayaa maqsuudkii baabka ana fiihi ana man qadama طaacata axadi calى طaacati rasuuli illah carada nafsahu licadaab illah ana fiihi ana man qadama طaacata axadi calى طaacati rasuuli illah wa hiya min طaacati illah rasuulka in la adeeca daacada ilahay bay ka mid tahay masalada ku saabsan tamatucu mawaajibba oo labada kale laguma xajiyi karo ifraadka iyo qiraanka mise waa mustaxaba waa afdalu intaasi waa masala fiqiya inagu arrintaynu u soconno maaha iminka se jumhuur ulculamaa ay ku tegeenna saddexduba way bannaayiin in lagu xajiyaa lixadiid aladi rawahu imaamu axmed fi musnadih ana nabiya calayh isalaatu wasalaam qaal layuhilana bnu maryam xaajan aw muctamiran aw muhniyan baynahuma ciisa ibnu maryam ayaa soo ihlaalan doona soo xraaman doona isagoo xaj qura xajeeya ama cumraysanaya marka hore waa tamatuci ama xaj iyo cumro wada socda
ciise ibnu maryamna shareecadii nebi maxamed buu ku camal falaya marka inaan la nasikhin ifraadka iyo qiraankay taasi daliil u tahay ayib calaa kulli xaal markuu ibnu cabaas masalada saa uga hadlay adilada u daliishaday dadkii khilaafsanaa maxay daliishadeen abubakar iyo cumar baa diiday bay idhahdeen oo ifraadka markaa fadilay markaasuu hadalkan ku yidhi hadda la soco oo ibnu cumar laguma odhan xadiid buu haystaa laguma odhan bal abubakar iyo cumar baa kaa cilmi badan bilo iyagu ay hayeen axaadiis aanaad adigu hayn bilo xadiidkan aad hayso la nasakhaybo iyagu taa ay ogaayeen adiguna aanad ogeyn hadi lam takun min caadati salaf mutacasibat lmadaahib baa waxaa lagu yaqaana in markaa aayad ama xadiid mas'alada daliil u ah si saxa loo fahmay aad masalada u daliishato ayaa kuwa madaahibta u tacasuba waxay ku odhanayaan shaafici baa kaa cilmi badnaa shaafici buu kula hortaagay adna xadiis baad sheegaysa abu xaniifa kaa cilmi badnaa axmed bin xambal baa kaa cilmi badnaa waxaa dhici karta inuu shaafici xadiidkaagan xadiid nasakhay uu ogaa cilmu naasikh walmansuukha isaga kaaga cilmi badnaaye oo adigu aanad ogeyn walihaada bal u fiirsada mas'alada culimada kitaabu tawxiid sharaxday gaar ahaan sulaymaan ibn cabdillaah fi taysiir casiiz alxamiid iyo cabdiraxmaan ibn alxasan fi fatxi almajiid baabkan markay ka hadlayaan kumay koobin طاacة الأمراء في macصiyaة الlah iyo طاacة الculamاء في macصiyaة waadixa bal waxay soo geliyeen tacasubka madhabiga akhriya laba kitaaba taysiirka iyo fatxulmajiidka waxaanay sheegeen adiladana inay ku dabaqmayso qolooyinka madaahibta fiqiga u tacasuba ee daliilkii ka tegaaya iyadoo daliilku u caddaaday oo ka raacaya qowlkii madhabka ama daliilkii awilaya oo luqunjibaadhaya si uu madhabka u waafaqo marka daliil loo keeno odhanaya maya annaga madhabkaygu sidaa ma qabo marka daliil cad loo sheego daliilkaasi aan aqbalahayn kuwaasi xataa a'immaday khilaafeen waxaad moodaa hadda in tacasubka madhabigii dib u soo noolaanayo laba arrimood ba iska ilaali a'immadii fiqiga inaad durto ama cilmigoodii aad dayacdo aad ka faa'iidaysan weydo taasi waa sayi'a madmuuma weeye waa arrin xun u dhaleecaysan iyo in tacasub madhabiya aad dib u noolayso oo cadamadii iyo weynidii nusuustu ay lahayd qalbigaaga ay ka dhimato oo aqwaasha fuqahadu iyo culimada mutuuntaa qortay ay kaala weynaato aayaadka iyo axaadiis iyo aahaartii saxaabada waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid dadka qaarkood haddaad tiraa ibnu cabbaas baa yidhi ma aqbalayaan laakiin shaafici baa yidhi bay la soo taagan yihin haddii qof la raacayo ibnu cabbaas iyo shaafici keebaa hadii la raaco ibnu cabbaas leanna waa ka cilmi badnaa shaafici salafkii ilaahay uu yihi hal raacana waa ka mid ahaa soo ma marka arrintaasi waa khatiir weeye iska ilaaliya arrinta noocaasiya fiqiga dhigta fiqu shaaficiya dhigta madaahibta kale culimada fiqigoodii ka faa'iidaysta laakiin waxaa idinku weyne ha noqdo naskayo iyo daliilka mar walba ilaa culimada kutubta qortay macsuum maahe imaamu shaafici raximah llahu tacaala muxuu yidhi ajmaca alculamaa cala anahu ida istabaanat cala ana man istabaanat lahu sunatu rasuuli illah laysa lahu an yadacaha liqowli axad oo culimmadu isku waafaqeen qofka sunnaha nebigu u caddaado xadiidkii inuu saxiixiyay baa ku caddaatay wafaqihta fiih waanad fahamtay macnihiisa in qof qowlkii uga tagaa inaanay bannaanayn a'immadoo dhamme hadallo noocaas oo kalaa ayay leeyihiin tabiciin bay ahayn daliilka waxa weyaan raaca lihaada bay aqwaasha ka noqon jireen qowl qadiima qowl jadiida shaafici uu leeyahy oo masale uu aqwaal ku leeyahy oo imaamu axmed riwaayaat uu leeyahy oo imaamu maalik raximah llahu tacaala aqwaal uu leeyahy maxaa keenaya masala si ula muuqanaysa mar dambe u arkayaa daliil sidii hore khilaafsan qowlkiisii horuu ka tegaya daliilku raacaya marka fawda fi tacalum ilfiqina ma rabno fiqigii qaab fawda in loo barto qaabkaa nidaamsan
masaa'isha la tartiibiye in loo barto weeye mana rabno tacasub madhabi ah iyo tacdiim aqwaali الnaas calى xisaabi الnusuus الsharciya dadka aqwaashooda in la weyneeyo iyadoo laga dul marinayo nusuustii waxa weya sharciga ahayd waayo aharkani halkuu ka tusinayaa maqsuudkii baabka ana fiihi ana man qadama طaacata axadi calى طaacati rasuuli الlah carada nafsahu licadaab الlah ana fiihi ana man qadama طaacata axadi calى طaacati rasuuli الlah wa hiya min طaacati الlah rasuulka in la adeeca طaacada ilahay bay ka mid tahay